Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan daawad yar ku soo dhawaada warkii Horyaal TV. Warkana waxay idin la socodsiin doontaa anigoo Ikraan Saciid Diiriya. Qodobada aad warka ku maqli doontaana waxaa ka mid ah: Golaha Guurta Soomaaliland ayaa fadhi degdeg ah maalinta Baritaan la isugu yeeray, iyadoo guddidii loo xilsaaray muddo kordhintan ay golahaasi horkeeni doonaan warbixin. Wasiirka Cadaaladda Soomaaliland oo kormeer ku maraya dhismaha wajiga labaad ee jeelka weyn ee magaalada Boorama, mid ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka Soomaaliya oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Baydhabo ayaa ugu baaqay siyaasiyiinta inay ciidamada ilaaliya geeyaan goobaha dagaalka. Ururka qareennada Soomaaliland ayaa ka hadlay xadhigga loo geystay xubno ka mid a garyaqaanada Soomaaliland, sidoo kalena fariin u diray madaxweynaha Soomaaliland. Maamulka gobolka Hiiraan ayaa ka hadlay maxaamis ka baxsaday xabsiga dhexe ee magaalada Beledweyne. Khilaafka u dhexeeya madaxweyne Trump iyo xisbiga Dimuqraadiga ayaa cirka isku shareeray. Kuwaasi waa qaar ka mid a qodobada warka aad ku maqli doontaan. Haatan ku soo dhawaada warkii oo faahfaahsan.